madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdi aziiz xasan maxamed laftigreen ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka waa dowlad goboleedkaasi waxa uu ku qaabilay guddiga taakulaynta walaalaha laga soo musaafuriyey magaalada laascaanood ee maamulka somaliland madaxweynaha ayaa ugu horeyn warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay guddiga ka dhagaystay waxaana ay tilmaameen in wax walba ay ku guulaysteen sida helidda goobo kumeel gaar ah oo ay dejiyeen barakacayaasha ka warqabka caafimaadkooda iyo noloshooda intaasi kadib guddiga oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kale ee dheeraadka ee ay u qabteen dadkii laga soo musaafuriyey laascaanood ee gobolka sool madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftigreen oo u mahadceliyey guddigan ayaa xusay sida ugu dhow ee dadkan laga soo musaafuriyey laascaanood ee gobolka sool ay ugu sameyn lahaayeen dib u dejin iyo sidoo kale ka warqab oo la shaqeeyey guddigii magacaabay madaxweyne cabdicasiis laftigreen ayaa moonba hoolnii ku socotay magaalada baydhabo wali geeka la kulanay madaxweynaha dowladda koonfur galbeed waliba unku warbiinay walaa deegaanka ku socda dadkii habarakac iyo wala lanqobaday guud ahaan hata koonfur galbeed waliba kasaguna dadka dhow 150 qoys iyo saasoo kale dad gaargaaray oo meel raayay deereyaan tiradii oo ilaa iyo 70 qof oo qoysas un kumadahayna gaargaaran kooyan shakhsiyaad guud ahaan dadkaas markii laska dara dad dhow 700 qof marka madaxweynaha waliba warbixin ku siinay sida lahan dhawaay bulshada sidan ku qayb qaadatay iyo guud ahaan dal idibid siyaasiin gaargaar koox koox dadka sidan ku qayb qaadeen bulshada iyo dhallinyarada degmada sidan ku qayb qaadeen baydhabo yaan ku warbiinay saasoo kale madaxweynaha waliba ni update gareeyey intii meel ahay qorshooyin dowladda wada jiraan oo dowladda heer federaal iyo heer state wadaan oo dadkan dib u dejin lanka soo biidoona warbixintaasa shal qaadanay iyadoona dadka doonaya in dib loogu celiyo maamulka koonfur galbeedna uu sheegay madaxweynuhu inay diyaar u yihiin halka kuwa kale ee deegaansa doona maamul goboleedyada dalkana ay heli doonaan noloshooda caadiga ah cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.